Salaamu saaxiibyaal, waa mar kale iyo channelka Gorgor uga bartay in ku soo gudbiyo muuqaalo ku saabsan sida internetka lacag loogu sameeyo. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay websiteka magaciisa la yiraahdo Zoombox. Websitekan macluumaadkiisa ayaa rabaa si kooban inaan halkan uga hadlo. Websitekan waxyaalaha aad uga shaqaysan karto waxaa ka mid ah sida macluumaadkiisa ku xusan saddexdan qaybood oo qaybta ugu horreysa ay tahay completing survey, in aad su-aalahaas aad ka jawaabto oo su-aalahaas marka ka jawaabto aad lacag ku qaadato wixii markaas aad ku heshiisaan $1, $2, $3 ilaa $5 meelaha qaar. Qaybta labaad oo ah watching TV, inaad muuqaal daawatid oo sidaas aad lacag ku qaadatid. Qaybta saddexaad oo ah doing offers oo noqon karto macnaheeda in websaydi waxaa jiri karo oo raadinaya dad u tijaabiya wax soo saarkooda isla markaana bogoggooda booqdo oo iskana diiwaangeliyo, tusaale ahaan in application ay soo saaraan oo kaleeto inaad iska diiwaangeliso u tijaabisid, sidaasna lacag ku qaadatid. Lacag bixinta kaararkana waa ku bedelan kartaa waxa aad shaqaysato, haddii aad rabto cashna PayPal oo kula bixi kartaa lacagtaada. Halkan wuxuu noogu tilmaamayaa in dadkii ka shaqaystay siday uga falceliyeen websitekan. Halkan waxaa ku qoran ammaantooda, mid walba uu ku sheegayo sida websitekan oo yacni ugu qanacsan yahay. Qaybta waxa waaye dadkii lacagaha ka shaqaystay oo live ah oo daqiiqad kasta update uu ka dhigayo ama lacag dhibca ka shaqaysan kana ugu horeeya hadirtaan. Kaasa ka dambeeyey 1422. Marka ayagu live oo abdeyda waaye, dhibcihii qof kasta uu shaqaystay halkaas kusoo bandhigaa. Qaybtana waxa waaye dadkii lacagta la baxay, lacagihii la baxeen, $10 la baxay, kan shan dollar la baxay, kan shan toban, sidaasoo marka uu macluumaadkiisa kooban uu yahay websitekan. Haddii aad danaynayso websitekan inaad iska diiwaangelisid oo tijaabisid oo ka shaqaysatid, meesha la iska diiwaangeliyay inta waaye, halkaa meesha sign up ku qorantaa ku dhufanaysaa. Haddaad Facebook leedahay, Facebookaaga waa ku geli kartaa. Gmail haddaad leedahayna, Gmail ahaan waa ku geli kartaa, ku samaysan kartaa. Haddii kale emailkaaga inta gelinaysa email caadiya, passwordkaagana laba jeer halkaa ku celinaysaa, kabacdina sign up leedahay. Websitekan macluumaadkiisa intaas uu ku kooban yahay, wixii su-aalaada oo websitekan ku saabsan haddii aad qabto, commenti way ugu soo qori kartaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ku leenahay soo dhowow, channelka subscribe saar, asxaabtaadana la wada. Nabadgelyo.